إفير سعادة ساحب وحلي ورك مستقبل أنهيل جرني مستقبل ورباهي وحلس daawadiyal halkaan naga daawanaysan waa mustaqbal ku soo dhawaada warkeena kooban qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Mareykanka oo Soomaaliya ka dalbaday in ay ka laabato kiiska daawada badda ee kala dhaxaya Kenya Dowladda Soomaaliya oo digniinta soo saartay fatahaado laga cabsii qabo inay sameeyaan wabiyada Jubba iyo Shabeelle. Madax xukuumadda Galmudug oo magacaabay guddiga farsamada iyo doorashooyinka Galmudug iyadoo xubnaha qaar ee guddigaasi ay durba iscazileen. Kenya oo sheegtay inay fashilisay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo damacsanaa in ay dilaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Iyo dowladda Soomaaliya oo beenisay inay ceyrisay qareenadii u dooday kiiska badda. Daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qodobadaan idin kugu soo diyaarnay warkeena kooban markana ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay dawladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ka dalbatay in ay ka laabato kiiska badda ee kala dhaxaya dawladda Kenya Nuur Abdirahmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan Danjiraha dawladda Mareykanka ee Kenya Kayli Makatar ayaa sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay arintan Kayli Makatar oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay inuu laftiisa yimid Muqdisho lana kulmay madaxweyne Farmaajo oo uu ka dalbaday in kiiska badda laga qaado ICJ isla markaana meel aan maxkamada ahayn lagu dhameeyo arintan waa in si dhaqso ah wax looga qabtaa waxaana kala shaqeynay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sidii ay miiskooda hadalka u yimaadaan aniguna waxaan tagay Muqdisho si aan madaxweyne Farmaajo u gala hadlo arintan waxaan ku yiri isaga bax kiiska maxkamada ayuu yiri Mr. Kayle safiirku ma sheegin jawaabtu uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale dawladda Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha kama hadlin arintan oo muuqata in daaha gadaashiisa laga maamulayo hadalka Mareykanka ayaa xoojinaya shakiga la xiriira in dawladda Soomaaliya kiiska badda wada hadal ku gali doonto maadaama markii labaad dib loo dhigay samarkana muddadii sanadka ahayd ay Kenya dalbatay laga reebay 2 bilood oo kaliya 10 bilood oo dib u dhigid ahna halisiyay dawladda Kenya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka gaabisay in dadka Soomaaliyeed ay ka shaafiso wararka ku xeeran dacwada badda iyadoo baahinta caalamka iyo siyaasiinta mucaaradka ah ay yihiin kuwa ugu badan ee laga helo wararka la xiriira dacwada taalla ICJ ee la xiriirta baddeena Soomaaliya oo ay muranka gelisay dawladda Kenya Dawladda Federaalka Soomaaliyana waxay digniin ka soo saartay fatahaado laga cabsii qabo inay sameeyaan wabiyada Jubba iyo Shabeelle. Dawladda Soomaaliya ayaa warka soo saartay cabsida laga qabo in wabiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyaan gobolada qaar. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahiyay cabsida laga qabo arintan. Waxa uu sheegay wasiir maareeye in haddii ay sii socdaan roobabka laga cabsii qabo in ay dhibaatooyin u geystaan shacabka ku nool gobolada qaar ee ay maraan wabiyada Jubba iyo Shabeelle
iyadoo dadka qaarna ay dib u bilaabeen barakac. Wasiirka ayaa ku wacyigeliyay hay'adaha samafalka, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada inay isku diyaariyaan u gurmashada dadka ay saameeyeen roobabka iyo kuwa laga cabsi qabo in ay ka barakacaan deegaanadooda sababo la xiriira wabiyada Jubba iyo Shabelle in fatahado ay sameynayaan. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka war ay soo saartay ay ku sheegtay in meelaha qaar dadka iskood u barakaceen iyagoo ka baqaya fatahadaha wabiyada. Magaalada Beledweyne ay wasaaradda ku sheegtay in 12,000 oo qof ay iskood u barakaceen. Daayirtuna hadda ay si fiican intaan ognahay gobolada dalka oo dhan uga daaday, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Kenya ayaa sheegtay in ay fashiliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo damacsanaa in ay dilaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Aadan Ibrahim Faarax Shuuqi ayaa faahfaahinaya warkan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in hay'adaha sirdoonka ka hortageen weerar ballaaran oo Al-Shabaab qorsheen inay ka fuliyaan maalinta geesiyaasha Kenya 20-kii Oktoobar. Hay'adaha sirdoonka Kenya ayaa sheegay in 1 Oktoobar weerar ay ku qaadeen guri ku yaala agagaarka Mombasa kuna dileen mid ka mid ah Al-Shabaab laba kalena ay gacanta ku dhigeen. Baaritaan ay sameeyeen ayaa ku sheegay in raggaas ay qayb ka ahaayeen shabakada Al-Shabaab ay u diyaarisay oo la qorsheeyay in ay weerarto goobta uu madaxweynaha Kenya ka qudbeynayo iyo xarumaha dowladda ee waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Dixon Induro oo ah baare ka tirsan hay'adda ka hortagga argagixisada Kenya ayaa sheegay in shabakadaas mar hore lagu diyaariyay gudaha Mombasa loona qorsheeyay in maalintaas dabaaldegga geesiyaasha Kenya 20 Oktoobar ay fuliyaan weerarada waaweyn. Qolada dambibaarista Kenya ayaa sheegay in guriga labada nin ee xiran laga soo qabtay laga helay hub aad u fara badan oo ay doonayeen in ay u adeegsadaan weerarka isla markaana dhibaato weyn ku gaarsiiyaan dadka Kenyaanka. Hay'adaha garsoorka dalka Kenya oo gacanta ku haya kiiska labada nin ee xiran lana qabtay 1 Oktoobar. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada iyo doorashooyinka Galmudug iyadoona durbu xubnaha qaar ee guddigaasi ay iscazileen. Mawlid Macalin Aadan ayaa la diyaaraa faahfaahinta warkan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug. Guddigan ayaa ka kooban 11 xubnood oo uu sheegay inay ku salaysan yihiin heshiisay horay u dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga uu magacaabay Sheikh Maxamed Shaakir ayaa kala ah Cabdullaahi Faarax Bile, Axmed Diblaawa Casir, Cabdi Maxamed Fiidow, Mahad Xasan Nuur Yuusuf, Salxaan Xaashi Faarax, Maxamed Axmed Maalin, Cali Baashi Faarax, Cali Sharmaake Maxamed Warsame, Yaasiin Sheikh Maxamed Cabdiraxmaan, Muxuddiin Sheikh Maxamed Cusmaan iyo Cabdi Shakuur Ciise Xaashi oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug. Saacad kadib magacaabista Sheikh Shaakir ee guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay mid ka mid ah guddigaasi. Cabdi Shakuur Ciise Xaashi oo ka mid ahaa guddigii oo magacaabay madax xukuumadda Galmudug sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug ee dhinaca Luusuna ka soo galay maamulkaasi ayaa sheegay inuu isku carsilay xilkaasi sababtuna ay tahay inaan lagala tashan ka mid noqoshada guddigaasi raallina uusan ka ahayn iyo inuu doonayo inuu isku sharaxo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Wasiirka oo raisi gaara siiya mustaqbal ayaa u sheegay sidaan. Waxaweeye walaal gacaliye, marka ugu horeysa anigu arintaas arin aan waxaweeye waxba kama aanan ogeyn, ma aanan gudubsanin, diyaaro ma aanan ahayn, tala kuma aanan ahayn. Marka maadaama nin yacni siyaasiyana aan ahay, eer wasiirana ahay, haddana aan ahay murashax xildhibaanada Galmudug ee soo socda, sabab guddi doorasho aan ogamin noqon kara nooc kasta uu yahay ma jirto. Marka iyadoo igala tashan kow, iyadoo anigu aan murashax xildhibaan ahay, haddana aan xili wasiirnimaha ayo labo ayaa ugu waaweyn. Marka waraal arintaas waa sababu yacni maaragtay u haysaan kana yacni kuma shaqeynayo, kamid ma ihi, u diyaar maahi, ana kama aan ogeyn. Haa, aniga macnaha maadaama aan ahay nin hadda murashax xildhibaana sidu rabay inuu noqdo
يعني قدي لبنان بس مين عايي أنا وكم من نقانكوا يعني تاس وجهته وعكسي هو رأي دفع فرصة جام سير كيس يدري سوسيا صديق قانية أنا يا كونسلتيشن الله يجمعك جري كمان أنا وراه يعني سوشيال ميديا دعوم بانكو أركي طبعا تاس وياك اللي فتينا نسيتك دقي سجاسير ولا قالي محمد أحمد مالن oo ah gudoomiye ku xigeen kala baad ee baarlamaanka maamulka galmudug ayaa isaguna iska diiday gudiga uu magacaabo Sheikh Shaakir sida ay mustaqbal u sheegeen ila ku dhaw gudoomiye ku xigeen kala baad ee baarlamaanka maamulka galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horay u magacaawday gudi ka kooban 13 xubnood ay yeesheen ay diideen hoggaanka Al-Sunna iyo musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha maamulka galmudug waxa haatan magaalada Buusamareeb ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya يا عبد محمد سبري oo 18kii bishaan Buusamareeb u tagay xalinta tabashada ay qabaan hoggaanka Al-Sunna ugu dambeyntii dawladda Soomaaliya ayaa beenisay inay ceyrisay qareenadii u doodayay kiiska badda ee kala dhaxay dawladda Kenya safiirka Soomaaliya ee midowga Yurub Dajir Cali Fiqi ayaa si kor looga hadlay wararka la xiriira in dawladda ay iska dirtay dhammaan qareenadii difaacayay dacwada badda ee hortaala maxkamada ICJ iyada oo wararkan maalmihii ugu dambeeyay ay qabsadeen baraha bulshada Danjiri Cali Fiqi ayaa sheegay in aanan jirin wax qareena oo dawladda ay iska dirtay isagoo wararkaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwa ay wadaan siyaasiin dana gaar ah kale arintan shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu laab qaboojiyay rajada ah in dawladda Soomaaliya ay ku guuleysanayso keeska badda waxa uu soo hadal qaaday sababta ay kiiskan uga maqan tahay Mona Sharma oo ah gabar Soomaaliyeed oo baratay sharciga taas oo qayb ka ahayd qareenadii difaacada galay dacwadii hore ee Soomaaliya ay guulaha ka soo hoysay dhinaca kale safiirka Soomaaliya ee midowga Yurub Danjiri Cali Fiqi ayaa fariin u diray siyaasiinta mucaaradsan dawladda waxa uuna sheegay in looga baahan yahay in ay qaranka difaacaan kaalinna ay ka qaataan waxa uuna tilmaamay in qareenada kale ay dhammaantood ay u diyaarsan yihiin gelista gal dacwadeedkan marka maxkamada ICJ la horkeeno sanadka dambe ee 2020ka bismillaahir rahmaanir rahiim mowqifka dawladda Soomaaliyeed ee go'aankii dib u dhigidda ee dhageysiga ee maaragtay maxkamada ICJ da waxa hore u sheegay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya maalintii warqada ee maxkamada ka timid ayuu halka ka cadeeyay mowqifka dawladda Soomaaliyeed ani waxa kaliya aan ku daraayaa waxay tahay maxkamadan ICJ waa maxkamad madax banaan oo xor ah marka arinta dib u dhigista dhageysiga maxkamada maxkamaddu uma ehanin Soomaaliya Soomaaliya go'aankay wadatay oo ahaa bisha 4 November in la dhageysto lagama ogolaan Kenya oo iyadana maaragtay rabtay in September sanadka soo socdo 2020ga in keeska dib loo dhigno lagama yeelin marka Kenyana uma eexanin waxay maxkamadda iyadii ayaa isu eexatay oo keeska ayay u eexatay waxayna rabtaa in labada dawladood si murun la'aan ah meeshii u yimaadaan ee keeskii waqtiga ay u dhigtay bisha 8-deed ah maaragtay halka ay wada yimaadaan iyagoon murun ka jirin tan ku saabsan gabadha maaragtay looyaradeen ah gabadha waa gabar Soomaaliyeed Mona Sharmaan keeski maalintii ugu horeysay ilaa iyo goor dhow ayay ku jirtay muddo 4 bilood laga joogo ayaa ay madaxweynaha la soo hadashay waxay tiri madaxweyne shaqo ayaan ka helay World Bank marka sidaa darteed waan ka cudur daaranayaa marka muna qof raadeen karna male waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo runtii istaahisha in loo abaal gudo maartii in la yiraahdo muuna meeshi waa laga saaray waa ceebay Soomaalidan u tahay tan ku xigta oo iyadana meelaha la isla marmaray la leeyahay looyarada looyaro cusub baa la hayr gareeyay oo la Soomaali ay
دورتي وبن لويرديني وكوي مالينتي وجوه رئيسي عن كيس كبدة جيني لبده كوني أفر إتوانكا وكوي كيس ككل حجري وكوي محكمة ديمي دو دافعي وكوي دعوة دي سوقري وكوي حدنا ماركت وتاجن إن كيس كدافعان مركا أمدة سوماليات وحن ليهاي وخل خلك يوم ماركت محكمة دل سياسة ديناي ماركت يعني لين كوي ماركت نيجبين كيس كي ماشي بويالا محكمة دويالا واحد لمن أتكور قبتين وحويهاي ودقيسي أنكليا دعوة دنبول قرائي ولوير ماركتي سي قرائي وجواب اللي سودراي واد ماتي إلا محكمة دان وحي لهذا هاي مركو قريس قرال باجر قرال دي ايا انتا سعودين هاد قرال دي وقت قود واسور دمادين وانكي محكمة دو قدن بي ايا لغو سو شاقي واحد دنبول قرال هاليس دقي لغا اقلان اي قول لغا اقلان اي مجرتو سيداس درتيد ماركتي كيسكي وحو مرايا فيسكي اه دقيسيقا تانا ماركتي وا بيشا سو سعطة بيشا سندك سو سعطة اي بيشا جون سي دي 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 إلا إلا بيتون كيدا لابدو كن إيا لاباتنكا هدو إلا إرادو وبالله توفيق قدهانا داو ديال وانجين تاس ورك كوبان اي مستقبل وادكو ما سنتهين داو شادا إيا لسعطك وركينا انيقو سمت محمد ايا ايدين ورمييي انيقو ساحبه دي إغلاق يبقل وركبا وحان ايدين كتبتغينا سدا إيو نبت قريو warkaalay waxa la yiri ma maqashayn maya waxay lahaayeen ma idin soo gaareen oo maxay lahaayeen warna dhaafa hadana wax fiican noo sheegay war maxarabtaan ku sheegnaa waxaan rabnaa war hubanti oo hunuhunu aan lahayn war lahubo oo kalsooni leh oo mustaqbalkaaga noloshaada dhisaya ka dhageyso radio mustaqbal